عليكم خيري فيلم كان واحد كوب لابي سلطان واحد تورا فيلم كان يا فو يدنا تريشكا دنكا كلا صحافة واحد كاضو يسافزاري سو قاري رقي وعن سنة مسارعة اسلا وقت قاس اكاش واحد كوب قان عني رقي مال قشد عيارة مركة لين فرصة سيان وحنا وقوب اللان قاضي يين عيارة مقر عيدة كسوع لي مدلع لوضو قرى يغو قلبك كدي دانا يحطنا كو قالا دن كدي بسوغو كلي جي فريو فكريا يو ابهيو يمانيا سوغو رابينو ديشيو الكيسا يا واحد كورانيا سلطان waa ninka kaliya haddii aad kaansato ku guuleysanaya bilada isla markaana ciyaarta kor u qaadaya sidoo kale waxa uu ku oranayaa maran ka qayb galay ciyaarta mushaaracada oo ka dhacaysa tuulo lagu magacaabo Haryana in arkay sultan oo laga guuleysan la yahay isagana badii dadkiisuna aad ay ugu faraxsanayeen akash waa la yaabaya hadalka biisa waqtigan la taagan yahay sultan waa nin iska caadiya mushaaracadina waa iska daayay wuxuuna taga goobta shaqadiisa oo xarunta biyaha markuu ugu horeeyay uu galay waxa uu shaqaalaha ka ururiyay ama ka qaada lacagta burcada kadib waxa tuulada imanaya akash wuxuuna arkay sultan oo qof iska caadi ah dibabihi ayuu wacay wuxuuna ku oranayaa uma baahnin ninkan waa qof cayiran oo iska caadi ah isagoon hadalkii dhameysan ayaa cagaf cagaf ama gaariga loo adeegsaday qodista dhul beereedyada hortiisa god ama ku galeysa isla waqtiga sultan ayaa soo baxay kaliya ayaana si fudud uga saaray hoggi runtina waa uu la yaabay akash waanu la hadlayaa wuxuu bilaabay inuu isbaro una soo bandhiga qorshihiisa inuu musaaracada dib ugu soo laabto si sultan waa uu ka diiday waanu isaga tagay akashinta kagama hadhay waxa uu tagay sultan saaxiibkii uu weydiinayo waxa ka khaldan sultan kadib waxa uu bilaabay inuu u sheekeyo taasoo dib inoogu celinaysa noloshii hore sultan waxaan arkayna sultan oo maqaaxisha ka cabay kadib si lama filaan ah ayuu arkayaa arfa uu ka helay heer ay gaadheen qalbigiisa ka dhaxbaxdo maalinkii labaad waxa la qabanayay tartanka warqadaha la duuliyo sultan waxa uu hayay dhishka masaxka dadka kadib saaxiibkii ayaa sharad kula dhiganaya intaanay warqadu dhicin keenna laga soo horqabto warqada waxa wajiga laga marinayaa dhuxul isla markaana waxa la saarayaa dameer magaaladana waa lagu soo wareejinaya markiiba ciyaartii ayay bilaabayaan isagoo mid walba isku qaadaya ama ka boodaya meel walba sultan moota ayaa tuuraysa kadib waxa uu dhirbaxaya darawalkii mise waaba arfa markiibana hawada ayuu ka baxayaa in waa nin jacayl sitay iyadana aad ayay ugu qaylinaysaa kadib sultan waxa uu arkayaa inuuba ku khasaaray tartankii waxaana lagu fuliyay shardigii isagoo magaalada lagu wareejinayay dameer ayuu aabihii arkayaa waanu ka xumaanayay kadib guriga ayuu imanayaa aabihiina waxa uu odhanayaa waa sodon jir haddana ka weynaan maayo waxyaabaha maalayacniga leh isagu ayidii ayuu ku odhanayaa waxaan arkay gabadhan weligeyba ku riyoon jiray isla markaaba ayidii waxay ku odhanaysaa u sheega jacaylkaaga jacayl iyo shahwaynta kulliyihiin baa laga faa'iideeyay kadib waxa uu tegayaa arfa waxaan u sheegayaa inuu jecel yahay se ingiliish bay ku cahaysaa isna waxa uu malaynayaa inay ammaantay ilaan ma garanaya luuqadeed maalinka labaad isagoo suuqa jooga ayuu arkayaa tartankii mushaaracada mise markuu u soo dhowaada waxa uu arkayaa arfa oo la dagaalamaysa mid kale isagoo indha jacayl ku daawanaya ayuu guuleysanaysa waanu farxayaa isagoo isla markaana u sacab garaacaya dib waxa uu mar labaad u sheegayaa inuu jecel yahay uuna rabo inuu gursaysa iyadoo la yaabanayay ku odhanaysa ninkii gursanaya waa inuu noqdo nin mushaaracyahan oo laga dambeeyo isla markiiba iyadan hadalka dhammayn ayuu ku odhanayaa ma intaasoo qudhaa beri ayaan aabbaha u tegayaa isagaana i baraya iyadoo la yaaban ayayna ka tegaysaa maalinkii labaad ayuu aabbaheed u tegayaa waxaanu ku odhanayaa waxaan rabaa inaad i barto ciyaartan waa ay ku qoslayeen se sultan waxa uu ku odhanayaa soo saar saddex ka mid a ciyaartooydaad weliba ku ugu khatarsan waxaanad noo qabataa saddex daqiiqo hadday igu soo qaban waayeen saddexdaa daqiiqo waad i baraysaa hadday soo qabtaan waan iska tegayaa kadib waa u ogolaanaya markiibana sultan waxa uu bilaabayaa orodkii isagoo meel walba ka soo wareegayay kadib waa ay qaban kari waayeen saddexdii daqiiqana waa ay dhammaatay arfa aabaheedna waxa uu ka ogolaaday inuu baro ciyaarta arfina aad ayay ugu qoslaysaa markay aragto waxa uu samaynayay kadib waxa uu imanayaa meeshii ciyaarta waxaanu ku arkayaa ambalans waanu yaabayaa se markuu soo galo arfa ayaa jiifanaysa waxaana ka qaadaysaa dhiiggiisa iyadoo kuleh nooca dhiiggaagu waa qaali aadna looma helo kadib waxa uu bilaabayaa inuu la kaftamo waxayna ku odhanaysaa riyadaydu waa inaan qaato bilada dahabka ah ciyaaraha mushaaracada se maalmaha ayaa isku soo dhoweynaya waxaana isku raacayaa meel walba sidoo kale waxay baraysaa ciyaarta mushaaracada kadib habeen ayuu casho ku casuumayaa iyada iyo saaxiibadii isla markiiba sultan saaxiibkii ayaa odhanaya soo dhowow dumaashi kadib sultan ayay ku odhanaysaa waa maxay wuxuu ku hadlayaa ma waxaad ku tiri xidhiidh ayaa naga dhexeeya isla markiina waa ay baxaysaa markiibana waa uu ka daba baxaya waxaanu odhanayaa maadaamay nahay dad waqti badan wada qaata dadkuna ay isku keen arkeen taas ayaa keentay kadib way dhirbaaxaysaa waxaana ku odhanaysaa u fiirso aniga iyo adiga farqiga inoo dhexeeya waxaan ahay mushaaracad caana oo laba jeer ku guulaysatay bilada dahabka si adigu ruuf balaas ayaanyif balaas agaga sbaatahay almicna u khasaaraa tahay mana qalantid inaad ninkayga noqoto kadib miskiinku waa uu naxayaa waanu isaga tegayaa goobta isagoo madaxa qaadi kar la markuu guriga soo galaa aabihii ayaa dareemaya inay maanta sultan wax ka khaldan yihiin
kadib isagoo keligii iska fadhiya ayuu aabihii ku odhanaya duruufuhu way isbedelana intaad adkaysi la timaado tus inaad tahay qof guulaystay. Kadib waxaa u tegaya goobtii ciyaarta, waxaanu ku odhanaya waxaan rabaa inaan sanadkan tartamayaasha tartamaya ka mid noqdo, se waxa uu ka qaadayaa imtixaan marka dhowr jeer laga badiya ayuu ku odhanaya wax rajo ah ma lihi. Taan isagoo xanaaqsan oo muujinaya inuu la tartamayo qof ayuu ku odhanaya si hal bilow isku dhiso kadib baan ku imanaya. Aarfina waxay la yaaban tahay habdhaqankiisu siduu isku bedelay iyadoo bedeshay iyadu weliba. Kadib markay halkii bili dhammaata ayuu imanaya goobtii, waxaanu ka muujinaya wacdaro, ugu dambeynna waa uu ku guulaystay. U tegaya podcast la coachkiina waxa uu ku odhanaya waad ka qayb gelisaa, isla waqtigaas waxay dareemaysaa Aarfi inay dembi ka gashay Sultaan. Waxaa bilaabmaya tartankii musaaracada, markiiban Aarfi waxay ka guulaysanaysaa tii ka soo horjeeday halka uu Sultaanna ka guulaysanayo kuwii kale. Coachka ayaa u soo gelaya Sultaan, waxaanu ku odhanaya sidee ula ficiltamaysaa qof aan ku laakiin, balse Sultaan waa uu ku adkaysanaya kadib waa uu isaga tegaya. Haddana waxa u imanaysaa Aarfa waxayna ku odhanaysaa ciyaarta isaga fadhiso, isla markiiba waxa uu ugu jawaabaya kama fadhiisanaya ilaa aan noqdo guulaystay, fashilkaad igu tilmaamtay inaan iska miro. Oo kale waxaa dib u bilaabatay ciyaartii isagoo rabay inuu mid walba ka kale ka guulaysto, ugu dambeynna waxa ku guulaysanaya Sultaan, waxa uuna sidaa ku noqonaya guulaystaha ciyaarta ama champion-ka ciyaarta. Waxaanu u yeelanayaa taageero badan kadib waa ay raali gelinaysaa Aarfiisna waa uu saamaxaya, waxayna ku soo noqonayaan sidoodii hore, in yarba kadib waxa la diyaarinayaa guurkoodii. Waxayna bilaabayaan inay sawiro badan iska qaadaan ama wada galaan, kadib waxay bilaabayaan inay musaaraco walba ka qayb galaan, wayna ku guulaysanayaan. Aarfi waxay gelaysaa kaalinta koowaad, sidoo kale Sultaan waxa uu ku guulaysanayaa ciyaarta, waxaanu gelayaa isna kaalinta koowaad. Kadib dadkii tuulada oo dhan ayaa soo dhaweynaya, waanay ku farxayaan. Sa Aarfa ayaa dhacaysa marka uu Sultaan dhakhtarka geeyay, waxay ku odhanaysaa dhigtooradda uur ayay ku leedahay. Aarfi aabaheed ayay u sheegaysaa iyadoo u aragta caqabad, ogna inay ka hadhaysay ciyaarta, se Sultaan kama qasna, aad ayaa u ciyaaraya, waanu faraxsan yahay maadaama uu noqon rabo aabo. Dhab ahaanna waxa uu ka qayb gelayaa ciyaartii, waanu ku guulaysanayaa, waxaana la siinayaa biladii dahabka ahayd, isagoo faraxsan ayuuna kusoo noqonayaa tuuladii. Waxaanu warbixin siinayaa dhammaan saxaafadda, sidoo kale waxa uu ka qayb qaadanayaa xayisiimaha, kadib waxa uu yeelanayaa shaqsiyad caana, sidoo kale waxa uu diidayaa coachka inuu sii wada ciyaarta maadaama iminka aanay muhiim u ahayn. Waxaana loo dhigayaa xaflad weyn, sidoo kale waxaa la siinayaa shaqo sharaf loo ah inuu manager ka noqdo xarunta biyaha. Kadib waxa uu marada ku ragayaa taaladiisii welibana dadka hortooda, wuxuuna odhanayaa iyada ay soo doonatay biladda dahabka ahi, isagoo sheegaya inuu weliba tegayo Turkiga si uu uga soo qayb galo ciyaarta musaaracada, uguna soo guuleysto bilad kale. Kadib saxaafa ayaa ku odhanaya, maxaad isla macaaneynaysaa, ma iskula weyntaha? Kadib waa u dhirbaaxayaa, waxaana wax walba oo dhacaya ka arkaysa TV-ga xaaskiisii Aarfi. Waxay ka dalbanaysaa inaanu tegin maadaama ay soo dhowdahay xilligii ay dhal lahayd, una baahan tahay inuu la joogo. Se waa uu ka diidaya, waxaanu u sheegaya wuxu maqan yahay bayna in yartahay markuu ku soo guulaysto biladdana uu imanayo. Dahaanna waxa uu tegayaa Turkiga sidii caadada ahaydna waa uu ka soo guulaysanayaa dhammaantood, isagoo weliba loogu wacayo boqorka musaaracada. Sidaas ayaanu ku guulaysanayaa mar labaad biladda. Isla waqtigaas Aarfi waxay ku dhalaysaa ama ku umulaysaa oo ku jirtaa dhakhtarka, kadib Sultaan waddanka ayuu imanaya. Markuu guriga sidaa usoo galo, waxa uu arkayaa Aarfi oo murugaysan, ku odhanaysa cunugii ama ilmihii markuu sidaa u dhashay waxaa ku timid xaalad dhiig la'aana, maadaama aad isku dhiig tahiin cid kaloo la dhiigana markii la waayay waa u dhintay. Waxayna intaa u raacinaysaa, araggaaga iga qari, ma rabo inaan mar dambe ku arko. Kadib isagoo naxsan ayuu fiirinayaa sarirta ilmaha ama cunuga yar, markiibana isagoo murugaysan ayaa uu ka baxayaa guriga. Markaan u nimaadno waqtigan la jooga Jofeyt, waxa uu ku odhanayaa Akash, Sultaan aabihii iyo ayadiiba waa ay dhinteen, Aarfina aabaheed ayaa ayla joogtaa, waanay diiday inay usoo laabato. Dhanka kale Sultaan waxa uu la kulmayaa wasiirka, waxaanu ku odhanayaa wasiir, waa inaad noo furto bangi lagu kaydiyo dhiigga si aanay caruurta ugu dhicin tii aniga igu dhacdo kale. Kadib hadalkiisa waxba ka soo qaadi maayo, waanu isaga tegayaa. Isla waqtigaasna Akash ayaa arkaya, waxaanu ku odhanayaa kusoo laaba ciyaarta, na waxaan ku ballan qaadayaa inaad lacag iyo magacba helayso. Kadib laftiisii ama kaadhkiisii ayuu gelinayaa jeebka si uu ugala soo xidhiidho. Markuu guriga imaato Sultaan waxa uu arkayaa sawirkii isaga iyo Aarfi ay galeen, qasnidii uu lacagta ku ururin jiray. Markiibana waxa uu tegayaa Aarfi, waxaanu ku odhanayaa cabsi isla weynideeda wax badan itus weyday, waxaanu ku odhanayaa dib ayaan ugu noqonayaa musaaracadii, nolosheennuna waa isbedelaysaa. Waa uu isaga tegayaa iyadna waa isii eegaysaa. Maalinkii labaad waxa uu tegayaa goobtii ciyaarta, waxaanu kula kulmayaa Akash oo isna ku faraxsan inuu aqbalay heshiiskiisii Sultaan. Kadib waxa uu bandhigayaa raggii kale, waxayna odhanayaan si uu ku guulaysan karaa ninkan afartan jirka ah misena caloosha leh. Markuu ka soo baxo waxa uu arkayaa Sultaan oo la yaaban qaabkii musaaracadani u dhacaysay iyo habka ay u ciyaarayaan, waxaanu odhanayaa tani ma aha musaarac keliya ee waa dagaal. Kaashina waxa uu ku odhanayaa waxaasoo dhan waxaa lagugu barayaa muddo lix bilooda, waxaanu u geynayaa nin tababar ah oo lagu magacaabo Faatix.
waxaanu ka dalbanayaa inuu sultaan toobar adag siiyo sidiisii horena ku soo celiyay sawa uu ka diiday maadaama uu nin weyn yahay hadda waxa uu ku oranayaa hal shardi ayaan wataa ninkan haddaad ka guulaysato unbaa ku toobarayaa kadib sultaan markuu meesha gala aad ayaa loo jilcinayaa almicna waa la garaacayaa sawa ugu dambeyn waa uu kacayay waxaanu ku samaynayaa xarakadiisii ama shakiisii uu khaaska ahaa sidaasi ayaanu kaga guulaysanayaa kadib faatix waxa uu bilaabayaa tababarka isagoo weliba maalin walba saacado badan sameynaya jimicsi waxay maalmuhuba socdaan waxa uu noqday musaaracyahan buuxa markii lixdii bilood dhammaadaan waxaa bilaabmaya musaaracadiisa xafiyadduna waxay soo bandhigaysaa ragga ka qaybgelaya musaaracada oo dhan jamaahiirtuna waxay buuxiyeen qaacada ama meesha islamarkaa waxaa soo gelaya maaris kadibna waxaa ku xigaya suldaan oo u diyaarsan musaaracada sa markuu arka dadka badnidooda aad ayaa uula dhacaya ama ka helaya isla waqtigaasna waxaa bilaabmaysa ciyaarta u dhaxaysa maaris iyo suldaan se suldaan aad ayaa loo jilcinaya ama loo garaacaya u muuqda qof daciifa maarisna waxa uu ku samaynayaa actionkiisii suldaan kama baxsan kara se haddana isma dhiibayo kadib wareeggii ayaa dhammaanaya mid walbana waxa uu qaadanayaa nasasho suldaanna waxa uu ka fikirayay dhammaan xarakaadkii uu sameynayay maaris si uu wax uga faa'iidaysto ugana guulayso kadib ciyaartii ayaa dib u bilaabmaysa markiibana suldaan uu cadaraayuu muujinaya waxaana ugu dambeyn ku samaynayaa xarakadiisii wuu isaga tegayaa isagoo ku kalsoon inaanu soo kacin runtii dadku aad ayay ugu farxayaan akaash iyo aabihiina waxay la yaabayeen sida fudud ee uga badiyey maaris taas ayuuna ku soconaya suldaan oo maalin walba kala dagaalamayaba waa uu ka badinaya waxaana tv-ga ka arkaysa arfi wayna ka murugoonaysaa suldaan waxa uu isku diyaarinayaa ciyaarta semifinalka sidoo kale waxay wada ciyaarayaan tyron oo ah ciyaartoodhisan kadib dardar ayuu ku bilaabaya oo suldaan buu garaacayaa suldaanna waxay u muuqataa inuu helay ninka awood iyo xirfad badan waxa uu ka dhaawacayaa feedha markuu wareegu dhammaado saaxiibkii waxa uu ku odhanayaa feedha ayaa kaa jabtay kadib waa uu diidaya waxaanu door bidayaa inuu ciyaarta sii wato waxaana bilaabmaya wareeggii labaad se maadaama uu dhaawacan yahay tyron waa uu ka faa'iidaysanaya waxaana ku dhufanayaa dhulka kadib waa uu dawaqiya isagoo wareersan ayuu suuraysanayaa arfi oo timi waxaanu soo ceshanayaa awooddiisii markaana wacdara ayuu meesha ka dhigaya waxaanu ku samaynayaa xarakadiisii sidaas ayuuna kaga guulaysanayaa se waa uu ku agdhacaya maadaama uu dhaawac ahaa saaxiibkiina waxa uu wacayaa arfi waxaanu uu sheegaya inuu xaalad halisa ku jira suldaan kadib doktoorku waxa uu ku odhanayaa akaash ninkani xaaladiisu waa halis feedh ayaana nabar weyne ka soo gaaray hadduu ciyaarta fainaalka ka qayb galana waxa macquula inuu dhinto dib waxa uu imanaysa arfi waxayna usoo gelaysaa suldaan isla markuu arko waa uu yaabaya waxaanu ku odhanayaa keliya maad waayin ilmahaagii ee anna waad iweyday maadaama aan kaa tegay isla weynnaa ay qaaday waa uu raali gelinayaa iyadna waxay ku odhanaysaa waa inaad ciyaartan ku guulaysataa kadib markuu dhakhtarka ka soo baxa ayuu akaash ku odhanayaa miinaan furayn bangigii dhiigga akaashna waa uu ku farxaya kadib ciyaartii ayaa bilaabmaysa ibana suldaan sidii caadadu ahayd waa la jilcinayaa ama la garaacayaa waxaanu ka faa'iidaysanayaa dhaawiciisa oo aad ayaa uu uga garaacayaa feedha ugu dambeynna waa u dhacayaa suldaan kadib way naxayaan dadkii oo dhan gaar ahaan arfi aad ayay u murugoynaysaa isla markiiba suldaan waxa uu soo xasuusanayaa ilmihiisii ama cunugiisii uu waayey iyo siday dadku uga sugayaan inuu guul usoo hooyo kadib mar qura ayuu boodayaa sidii nin waxba aan qabinba runtiina dadku waa ay la yaabayaan sidoo kalena waa ay ku farxayaan ninkii ayuu si xun u garaacaya ugu dambeynna xarakadiisii ayuu ku samaynayaa sidaas ayaanu kaga guulaysanayaa dadkiina aad ayay u farxayaan farxaddiisana waxaa kala qayb qaadanaysaa arfi markii tuuladii ku noqdaan waxay furayaan bangigii dhiigga halkaas ayaana riyadoodii ugu rumoobaysaa yaaray filimkeennu halkaas ayaa uu ku dhammaaday maanta waxaan filayaa inaad ka heshay ha iloobin inaad dhahdo subscribe like share intaad intaas samaynaysaanna kama caajisaya inaad maalinkaaga farxad kaga qayb qaato nabadeed.